yimid oo xalo xuduuteedii aynu joogno intaasoo fiicanay soomaaliya oo heshiiya haddaad heshiisinka ummadda martida guuda soomaali baan nahay wax walba waa wadaagnaa wax walba waa la sheegay baan wadaagno maxaan ku wada joogaynaa marka maxaa naga dhexeeya oo intaas dheer maxaa dheer inaan wadaagno diin oo ilaahay nagu nasteexeeyey dhul fiican inaan leenahay aan wadaagno oo qofka soomaaliyeed sidii la sheegay meeshuu rabo u dhaqtagi karo inaan leenahay hal luqad oo naga wada dhexaysa iyo hal dhaqan inaan leenahay maxaa kale oo intaas dheer marka intaas waxaa dheer waxay tahay kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol taasaa la rabaa qalbiga inaan ku hayno qof walba oo soomaaliya u ogaado qabiil waxba ku tari waaye waxa naga dhexay waa qarannimo qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa marka qarannimadiina waa haynaa shaki kuma jiro madaxdiina waa joogtaayo hadda maanta khayr allah siiye wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeenadooda ay ka shaqeeyeen annagoo afar bood joogna laba bood ay joogaan hadda saan qiyaasaayo iyo xoogaa inay sameeyeen shirweynahan laisugu yimid oo halku dhiggiisu yahay isku daalnayay maxaa noo danah macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa waa ku daalnay dan gaara waa ku daalnay dan danaysi iyo dantan danaysiga lagu raadinayo dan qabiil waa ku daalnay tii guud oo qarnimadaan ku raadinayna marka waxaan rabaa meel walba inaan ku qorano marka guri walba uu ku yaallo baabuur walba ku dhegan yahay stikar ku yahay qalbiga inooga jirto halku dhiga ah nabad iyo nolol taasaan namadeynaysa annagoo idil marka waa inaan bedelno wixiina lagu yaqaanay maaha wax ka duwan waa ogahay ummadda soomaaliya waa dad aad iyo aad ilaahay u siiyey caqli iyo xigmad meel kasta ay farta u qaadaanna meesha ugu dambaysa ka gaaraan markaan aan xoogga saarno inaan meel sare ka gaarno inaan noqono dad wadaniyiinah inaan noqono dad qarankooda u dagaalamaya inaan noqono dad wadajira oo midnimadooda ka shaqeynaya aan ku dadaalno aan ku dadaalno waxba ma kala duwanin inaan ka tagno qabyaaladan 27 sano dhibaatadan meesha ay taageenahana gaarsiisay inaan ka tagno waxaan aaminsanahay haddaan qalbiga gashanno intaas oo qof walba uu qalbiga gashado soomaaliya iyo qof walba soomaali ah in aan xaq u leenahay inaan helno nabad iyo inaan helno nolol qof walba uu soomaali qalbiga gashado inaan gaari karno annagoo wada dhan oo qof walba oo soomaali uu qayb ka yahay yaan horu wadeennaa waxaan noo balana ummadda soomaaliya inaan heshiisiinno ummadda soomaaliya inaan walaaleenno ummadda soomaaliya inaan mideenno soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato